بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وتلادا إن كوي لا تنك جنا يلا بدا كون يلا باتن مدحينها الدولة بونتلان مدن سعيد عبد الله الدني وح وهل كان قرنك ديار ذاها إبوسا سكوسي سقوتي مدحينها تشوبلان مدن أحمد محمد إسلامي وفتوه قامين يو وما المهن إن لتشو جي مقالة إبوسا سو سقوتين تا مدحينها تشوبلان وح مدحين الدني كوه ليي حبنا كترسن قلايا شكل الدولة الدولة دا مامل كدق مدا يو كان قبل كا يغار كم إذا سراكين شاء الله مها أمنجا سوى نكسنا يانا لوجوسي سقوتي diyaaradda hoosteeda in intii ay boosaaso ku sugnayeen waftiga Jubaland ee Kayimi waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee dawladda waxana ay ka qayb galeen shirki xukuumadaha Puntland iyo Jubaland kaasi oo ujeedkiisu ahaa iskaashi dhexmara Puntland iyo Jubaland sida dhinacyada arrimaha horumarka amniga in iyo la dagaalanka argagixisada waliba in si guud la isaga kaashado waxana waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi oo sidoo kale looga hadlay arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka dabeegista dastuurka arrimaha shidaalka iyo sida loo qaybsado deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya waxyaabihii labada dhinac isla garteenna waxa lagu muujiyay warbixiyadkii 16 qodob ka koobnaa shalayta sida wadajirka ay u soo saareen aad iyo aad u mahadsantiin.